الرحيم الحمد لله رب العالمين شركة جرايد وحو كو سابسين هاي مقعاويست مانت رئيس الوزراء ومقعاوي قوليس وزيرة أنا قدالنا هاي محل هاي قومي دان ديقل مرفلها وحان وحقو قيب سيدة لبا وحا وحلو قيب سنة هاي أو تقيب سي أو تقيب سي أو حقو قيب سنة هاي هفكي لو قيب سنة هاي محل كلمات شاني حل بان لدا وحاد أركيسا ليسك وزير كمركا في رسيد xubni annaga aan lahayn iyo wasiiradii iyo habkii loo qaybsan lahaa si qaldan ayuu u magacaabay ninkan lama tashan xildhibaanadii lama tashanin maxaa lahaa gudoonkii baarlamaanka xataa gudoomiyaha baarlamaanka asagaa wixii federaalka mas-uul ugu ah qoomiyadan digil mareeflo awood qaybsi ahaan xataa kalama tashanin waxa waaye asaga keligiisa iyo qolooyin dana gaar ay ka wada dhexeeyaan oo ayay soo tashteen alla liisa lasoo sameeyey liiskaasna liis noo cunto maayo maba hab soomaali awood qaybsi way 4.5 wax ku qaybsatay 4.5 in wax lagu qaybsaday ahayd laguma qaybsanin wasiirid oo aan tayo lahayn ayuu sii qoomiyadan degeli mareeflaha taasaan ka soo horjeednaa annaga waxaan matalayn waa shacabkeenna waa shacabkii hadda waa ka dhiidhiyeen arrimahan hadda liiska la sameeyey shacabkiiana haysto waxay leeyihiin maxaa lalahay annaga nooma cunto mayso arrintan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ilaa 2020 laga gaarayana awood qaybsi wax lagu qaybsadaa awood qaybsi laguma qaybsanin qabiiladana lama tashanin xildhibaanada xataa lama tashanin qaarkood xataa waxaa loo diiday albaabkiis inay ka galaan waxaa jirto xataa gudoomihii baarlamaanka oo ahaa awooddii labaad ee soomaaliya ugu sarreysa xataa lama tashanin ninka markaan ra-iisul wasaaraha arrintan waa ku degdegay liiska wasiiradana waa aragnay uu soo saaray annaga hadda waxaan ku mashquulsanay annagu xildhibaano badana baydhowo aan joognaa xaalad adagaa ka jirta baydhowo maanta waxaa soo gaaray 320 qof oo kasoo barakacay deegaano shabeellada hoose ka mid a diinsoor iyo qasax dheere dadkaasaan aan ku dhex jirna dadka xataa oo asaga wasiirnimada oo liiska uu kusoo diray dad u qalmo maaha dad aqoonteedana lamaaha qof walba profeshinkiisa in lagu xishmeey ahayd haddana sideedaba maxaa lalahay wasaaraddan maaliyadda waxaa iska lahaa waxaa waaye qoomiyaddan digil mareefla iska lahaa qofku doono oo xildhibaana u qalmo aqoonteeda le in la siiyay ahayd maxaa lalahay lama siinin wasiir wasiir qolooyinka kale waxa waaye wasiiro waxaad arkaysaa qabiilo badan oo wasiiro loo kordhiyay arkaysaa dadka se wax u wada qaybsadeen waxa waaye waxay wax ku wada qaybsadeen markay deegaanada joogeen awood qaybsiga ku qaybsadeen awood qaybsigii ay ku qaybsadeen looma tixgelinin 4.5kii looma tixgelinin awood qaybsigii looma tixgelinin markaan liiskaas oo hadda lasoo saaray golahaas wasiirada annaga waa kasoo horjeednaa ka qowmiyad ahaan aniga keligeyga maaha aniga waxaan ahay afayeen oo 61 xil dhibaan oo ka socda maxaa lalahay qoomiyadda digil imriflaha oo hadda shir u socda markaan wixii jawaab ah waxaan bixinaynaa maalintii la horkeeno golaha shacabka ayaan ka bixinaynaa arrintaas waa arrin lagu degdegay haddana dadka la magacaabo dad oo xaaladda hadda taagan waddankan dhibaatadiisa samatan bixin karna maaha ummaddan waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay maxaa waaye waa dad lagu keenay dad ay maxaa lalahay ay xiriir wada lahaayeen ama saaxiib ay ahaayeen ama isku jufo yihiin ama isu dhow yihiin ayaa waxaa iska dambeeyey waxa waaye xaaladaas annaga ma anfacayso inaan qaadanno waan sugaynaa golaha shacabkaan ku sugaynaa waa qaadacnay haddaan nahay xildhibaanada qoomiyadda digil mareefle jawaab kululna waa ka bixin doonaa haddana waxaan ku sugaynaa maalinta ansixinta ah ayuu arki doonaa jawaabta uu ka heli doona cid ula tashtay male xildhibaan lama tash xildhibaanada qaarkood albaabkiisa kasoo reebaayay dadka isyaqaaneen oo asaga isgaranayaan me dad kale xataa albaabkiisa ma gelaynin awlaaba ku qaldanay annaga waxaan u malaynayn in ummaddan uu samata bixinayo ra-iisul wasaaraha uma eka nin samata bixinayo waa nin jeclaysi dadku keenay waay